xubno ka tirsan madax dhaqameedka Soomaaliland gaar ahaan deegaanada Togdheer iyo Oodweyne oo ay ka mid ahaayeen Chief Aaqil Axmed Xuseen Libaax, Chief Aaqil Sharmaake Axmed Shire, Aaqil Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Canjeex, Oday Nuur Yuusuf Jaamac, Injineer Maxamed Cismaan Xasan ayaa madaxweynaha la doortay ee Soomaaliland ku hambalyeeyey xilka cusub ee loo doortay, iyagoo sidoo kalena Ilaahay uga baryay in madaxweynaha Ilaahay xilka ku asturo. Inta kale waxay cuqaashan iyo madax dhaqameedkani baaq nabadeed u direen dadweynaha ku dhaqan gobollada Soomaaliland. Annagoo ah cuqaasha ka tirsan gobolka Togdheer, Burco iyo Oodweyne, waxaanu hambalyeynaynaa oo aanu hambalyo u direynaa kal iyo laaba madaxweynaha sida aqlabiyadda leh ee ballaaran loo soo doortay ee rugcadaaga ah ee experienka ah ee mujaahidka ee Muuse Biixi Cabdi baanu hambalyeynaynaa haddaanu cuqaasha gobolka Togdheer nahay. Madaxweyne, xilkaadu ku saaran yahay, adigaa si ballaaran lagu soo doortay, adaa karaamadii qaranku maanta ku saaran tahay, cid kale maanta xil ku saaran yahay madaxweyne ma jirto. Waxaan u dirayaa oo aan halkan baaq uga dirayaa shacabweynaha reer Soomaaliland, waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaahsadaas wiiliiba qolada reer Burca, waxaan leeyahay ee aanu ka soo jeedno cuqaal ahaan nabadgelyada, nabadgelyada siidaaya ma leh, Muuse ma leh, Inacirra ma leh, ma leh Faysal Carwaaba ma leh, qaranka nabadgelyada iyo caruurteenna iyo guryaheenna iyo magaaladeenna nabadgelyadu dan u tahay. Waxaan leeyahay war wixii dhacay dhice, war waxa dambe ha la dabaqabateeyo, hala la shaqeeyo dowladda cusub, ha la soo dhaweeyo sidii dhaqanka inoo ahayd aan yeelno, sidii dhaqanka inoo ahayd haddaynu burcanahay aan yeelno. Xaggan ugu horeyn waxaa ka diraya hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland shanaad ee cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi oo cod aqlabiyada kusoo baxay. Madaxweyne, waxaa ku leenahay hambalyo mucaaradii muxaafado maanta adaa ugu madaxweynaha doorashooyin kambine naga soo dhamaa. Hambalyo kalena waxa u diraya shacbiga reer Soomaaliland sida wacan ee nabadgelyada leh ololihii iskugu soo baxay ee maalintii doorashada isku soo baxay, shacbigaana hambalyo u diray. Labada guddoomiye xisbi mucaaradna iyagana hambalyo u diray sida wacan natiijada u aqbaleen. Kambine naga soo dhamaa maanta waxa noo taalo sidii dalkeena loo dhisan lahaa, xisbi muu guuleystana siduu madaxweynuhu uga sheegay waxa guuleystay qaran. Anoo xoro lahaa khasaare intii hore aragnay, shacbiga reer Soomaaliland, shacbiga reer Soomaaliland culaas sukeeyey, culaas shisheeyey, labadaba u arkay. Maanta uma baahnayn waxaan ugu soo noqdaan intii naga dambeeyay Ilaahay u naxariisto, intii daawacana Ilaahay shaafiyo. Madaxweyne, dadkaada u madaxweynaha, aadna kula shaqeynayna anagu kulaba cuqaashana. Madaxweynaha dalka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan halkan hambalyo ugu diraya. Mudane madaxweyne, waxaan soo galay doorashadii, soo galay bishii 13-keedii bilaabantay, muddana soo socotay. Ilaahayna waa inagu asturay, Ilaahayna waa inagu asturay. Qarankii wuu guuleystay, Soomaaliland way guuleysatay, cid kastaaba kursiga ha fuushee, kursigana qof unbaa lagu qoro kuraaya. Marka cadowgii Soomaaliland Ilaahay wuu jabiyey, ictiraafna insha allah waynu ku heli doonaa. Arrinkaa dimuqraadiyadda aynu galay, ictiraaf waynu ku heli doonaa insha allah. Waddanku isbedelay baynu arki doonaa. Mucaaradii muxaafid baada madaxweynaha qolo walba siday ahaan jirtay u maamulo, haddii aan la yidhaah nin khabiirana waa tahay. Aan dhaqan celin lahayn, aan Yurub ka iman oo waddanka usoo joogay ilaa maalintii uu iskuul ka baxay ilaa maanta, waddankana khibradda u leedahay dadka, dadka iyo dalkaba iskuwad baa ku leeyahay anigu. Cadaaladdana ha ka tegi, waa cadaalad soor. Waxaan halkan uga dirayaa tahniyad madaxweynaha cusub ee ku guuleystay doorashadii ka dhacday loolankii ka dhacay Soomaaliland. Marka aan dhaafo tahniyadda hambalyada, marka aan dhaafo waxa weeye, adigaa maanta xilku saaran yahay Muusow, dadka soor Soomaaliland adigaa xilkaa saaran yahay. Wixii kale ee kula loolamaya ee kaa hadhay xilma saara, dadka shacabka ana xilma saara, adigaa xilku saaran yahay. Xilkaas sidaad uga soo bixi lahayd adigay kula jirtaa. Dadka shacabka ah ee maanta ku nool Soomaalilandna waxaanu ku boorinaynaa nabadgelyadooda inay adkaystaan. Sidaa Chief Aaqiladu hore ugu sheegeen,
وحا اسكو سو هرايا ددك شعبكا ددك انا شعبكا نبيت قليادة إلالية سيدا الله شيغي نبيت قليادة إلالية نبيت قليادة دان ايدي كوشرتا أدبا نقف رحنا مدحوين على الدورتي وحويان نين خفرد لي ووايا أرقا ونقول بچوغا هين وحويان وطنكا باهيدة جرتا قرانا ايا وهالكو حقق الله عدين قرانا ايا ودلك على قرانا ايا وحوي وحقبان كرويان waxaan leeyahay madaxweynaha hambaliyo waan ku taageersanayn waynu guuleysanay waxa weeyaan in ilaahay baa nagu guuleeyay ilaahay baa Soomaaliya khayr damcay ee waxaan ku leeyahay madaxweyne ilaahay ku waasturo xilka ilaahay waxa weeyaan ha ku waasturo ilaahay ku waasturo kulana hambaliyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh